بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كل دون اكسن ملكستو اند قداوني سان بو كسو دوادا برامج كيا هيسي كرا برامج كنو ايدو كو تلا غلاي اني كو ترتمان فنانين كلا دوان هره حدادو اركي جيرتين ان عيدي فنك سو غليسا كو ترتنتو مغالدا هركيسو او هوينغا فنكا وخا لغا غبلاوي برامج كنو لوغو تلا غلاي فنانين كلا دوان ملكستو اي جوغان اني قيب كن نكون دونان بلسي برامج كفروتان كنو غو تلا غلاي هيسي كرا وخا كو ترتمي دونا كوخدا ديهبان صدح فنان او كميدا او ويلل اه يصدح فنان او دنكا قبضاها اه لحدا سي فنان ايا برامج كاني قيبتو كوباد ابال مرنا نكو سين دونا عدة كو قولي ستو هيساها قرام كا ونوغو تلق اللي حسوسين فناني تي ووينا اينو اللحيني هورا او قادي جرين وحو نقن دونا ترتن افران عد والبا برامج كيا هيسي كرا انو جوابتو حاسلي عد والبا ما هي وعد قارة يا عد الهي هبو سيسي انو عد تلمو يشو اوكو هيسو ka baqo waxba hays oran fankaaga hoos u dhigaysa barnaamijka ayaa heesi kara waa madadaalo aan ugu tala galay in badan baad wada ogtiin muddooyinka dambe waxa laga cawdaa in mixer iyo isla tago studio qofaan cod lahayn cod lagu geeyo laakiin kan waa ka duwanaan doona si la faahfaahinta loo imanaya fanaan kastaaba wuxuu ilaahay hibo u siiyay iyo codka u bulshada isaga taageerta ku xidhan ayaanu doonaynaa inuu halkan uu ku tuso qasab maaha inaad wada guuleysataan balse haddii tartan la yidhi la wada guuleysan maayo cidunba guuleysanaysa taa micnaheeduna maaha mar haddaad fanaan tahay waad ku dhacday oo fanaanimadaadu sii socon mayso balse waxaanu eegi doonaa qaybaha kala duwan ee codadku ay yihiin maadaama uu fanaaniin magac ku leh geyga soomaalida iyo meel kasta ay degayaan ay heesahan hore u soo qaadeen qof halkiisu dhigi karaa qof ma dhigi karo qof uu koobiyeyn karaa qofna siiqda ilaahay amaba codka gaarka uu siiyey ayuu ku qaadi karaa taa micnaheeda ayaa ah taan u furnay barnaamijkani inaanu shacabka ku xasuusino heesihii qaraamka ahaa kamanka aad arkaysaan ee garabkayga yaala cid kastaba maqalka dhigihiisu waa jeclaystaan fanaanka ay jecel yihiin amaba cidda ay is-odhan karaan codkii ku habboonaa ayaa u keenay. Ayaan doonayaa in habeenkani caawaad igula caweysaan iyo beerta libaaxyada oo barnaamijkani si toos ah idinka iman doono arbaco kastana aan si toosa halkan ugu qaban doono barnaamijka ayaa heesi kara. Waa barbilo wanaagsan ayaan odhan karaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Kuse Maxamed. Garabkayga waxaa ku sugan Daha Cabdigaas, gudoomiyaha kooxda Dayaxbaan, iyo Qaasim Macruuf oo isagu halka iyo codka iyo kamanka isagu inoo haya caawa. Fanaaniintana kala saari doona kulba heesta ay sitaan iyo cid kastaba. Kelmadda koobaad waxaan siin doonaa gudoomiyaha kooxda Dayaxbaan ee martida u nahay kuna casuumanahay fanaaniintooda iyo codadkooga in ay iyagu halkani ay ku soo kala baxaan sida u soo diyaariyeen. Maan iloobin waxa juuriga inoo fadhiya amaba inoo kala xuli doona soo kala saari doona xeer beegtidaan idhaahdo barnaamijkeena ayaa heesi kara Axmed Saleebaan Bidde, Aadan Tarabi iyo Kiiso Kulamaano garabkooga fadhiya halkaasi iga muuqda. Iyagu waxay noqon doonaan abwaanadaasi kuwa kala saara fanaaniinta qaraamka ku kala saaraya barnaamijka ayaa heesi kara. Saasuu noogu bilaaban yahay. Kelmadda koobaad hadhow toole ayaan abwaaninta iyo kala saarista iyo hadalkooga barnaamijka markay daawadaan baan siin doonaaye. Aan ku bilaabo Daha Cabdigaas iyo furitaanka barnaamijka ayaa heesi kara. Daha, barnaamijkan aan soo qaban qaabnay ayaa heesi kara. Maaha in kooxda Dayaxbaan qura loo sameeyey, waa fanaaniinta, waa cod kastoo heesi karta. Waxaa jira maxamedow dad badan oo kooxaha dalka ka jira fanaaniinta ku jira kocod fiican, laakiin aan jaanis u helin meel ka heesan. Waa kuwa aan ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan barnaamijkan si lama filan waaya, iyadoo saa loo daawanayo ayaa nin ilaahay hiba siiyey jaaniska ka faa'iidaysanaya ku soo bixi doonaa kooxaha dalka jira. Tii markaa jaaniskeeda uu helaa wuu ku biiri karaa, waayo maadaama aan wax kale ku tari karin waynaanu dhiirigelinno fanka ayaan u sameynay barnaamijka ayaa heesi kara. Kabacdii annaga iska bilownay yaa heesi kara. Markaanu dadka u gudbinayno waxa la yidhi wax weyn aad ugu iska bilowdo, waxaanu ka soo tashanay soo qaban qaabinay in kooxda Dayaxbaan noqoto kooxda dhexdeeda keebaa loo haniyeeyaa heesi kara ka qayb gelaya qaraam weliba maaha qaacad, waa qaraam barnaamijku. Fanaanka ilaahay ku soo saaro ee nasiibkiisu hela guddiga soo saarto
kooxda dayax baan maaha koox isku hinaasta, waa koox kasoo tashatay, waa koox isku garab taagan oo isku aaniyeynaysa. Haddii habla tahay, hadday wiilal tahayba, waxaan leeyahay barnaamijkan dalkoo dhan buu u siban yahay, waxalaale wixii heesi kara. Axmed Salaaban Bidde, Aadan Tarabi, Kayse, dhammaan TV-ga qaranka, waxalaale wixii ka qayb qaatayna waxaan leenahay fikirkanala xoojiyeyna aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Qaasatan abwaaniinta waaweyn ee xilligaa halkaa noo soo maray, ee noo soo fadhiistay, ee aanu nibalnay eega inaanu dad heesi kara keennay meesha. Oo waxna dhaha, waxaan iyagana aad iyo aad baan sharaf iyo karaamo ugu hayaa. Fanaaniinteeda kooxda dayax baanna waan salaamayaa, saddexan fanaan halkaa soo fadhiya, ee yidhi caawa annagaa tartamayna, ee hana halkaa saara. Aad iyo aad baan maxaa waan idiin salaamayaa, idinkii dadweynaha ka soo qayb galay. Barnaamijku waa garaam. Taasi macruuf baa ka dhawaajiyey baan filayaa heesta furitaanka. Taasi macruuf intaynaan gelin, fanaaniinta ku tartamaya ayaan isaga siin doonaa inuu barnaamijka inoogu furo. Intaasi aynu kaga dhimaadno heestaasi Qaasin Macruuf oo inoogu furay iyo codkaasi macaan iyo kamankaasi ay dhegaheennu ay ku raaxaysteen. Sida hore idinku sheegay, yaa heesi kara waa barnaamij cusub oo caasimadda Hargeysa oo ah hooyada fanka dib lagugu bilaabay. Barnaamijkani Hargeysa iyo hudheelka amaba beerta libaaxyada aan tooska idinka bilaabnay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aanu ku soo nooleyn doono fanka iyo qaraamkii heesihii loo odhan jiray.
tartamayaasha barnaamijka ayaan ku soo dhaweyn doonaa iyo tartamaha koobaad ee barnaamijka cabdikariin cali shaah ayaan u yeeri doonaa heesta aynu ku furan doono maxaad kaga qayb gelisaa tartanka horta barnaamij noocan oo kale aan ku faraxsanayn naloo bilaabo aad iyo aad ba guddoomiyahayga iyo waalinteedu mahadsan yihiin waxaan kaga qayb gelaya hees qaraama laaca baa la dhahaa balaynu eegno laac waa tahay intaasi aynu kaga nimaadno cabdikariin cali shaah afku kuma go ayaanu leenahay weli fanka waa uu nool yahay fanaaniin cod macaan ayaa ku jira ta kale yaa heesi kara waa barnaamij u furan dadweynaha macdanta iyo qofka codka macaana wuxuu ku jiraa bulshada dhexdeeda qof kasta oo cod isku huba ha ka soo qayb galo barnaamijkani yaa heesi kara aan tartamaha labaad u yeedho khaalid dhoobo ayaan u yeeri doonaa ha ku soo dhawaado barnaamijka yaa heesi kara aye khaalid ku soo dhawo barnaamijka yaa heesi kara bismi illahi raxmaan raxiim waan ku dhawahay walaal barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay kolley haddaan garaasaa guulaystay haddii laga guulaystaba waa iskuu ka yimid
waxaana tartamaya walaalahayow. Waa tahay aad baad maadsan tahay heesta aad ku tartami doonto. Heesta waxaa la yidhaahdaa walaac. Walaac. Waa tahay adiga iyo Qaasim Macruuf ayaan idiin kala baxayaa. Khalid Booba aad buu mahadsan yahay iyo codka macaan uu kaga qayb qaatay yaa heesi kara. Waxaa filayaa cid kale oo barnaamijka ka qayb qaadan karta goobta kulay way fadhidaa, balse halka dambe inuu eegi doonaa tartamaha saddexaad ayaan u yeeri doonaa ee barnaamijka si uu uga qayb qaato. Saalax Yare ayaan leeyahay, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad kaga qayb qaadan kartaa yaa heesiya? Waan dhowahay maxamedow. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan, aad baan noogu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa ruucdaayadan fanka ee nagala soo qayb galay barnaamijka iyo abwaaninteydan, aad baan u salaamayaa. Dhammaan howlwadeenada TV-ga qaranka, aad baan u salaamayaa. Adna aad baan ku salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaga qayb gelaysaa barnaamijka iyo heesi kara? Barnaamijka heestan aan kaga qayb gelayaa waa hees qaraama, Hayaan baa la yidhaahaa. Oo Hayaan, haye adiga iyo Qaasim Macruuf ayaa idin kala baxaya. Thank you.
صالح هستاسي أرور وكذا قد قاتي برنامج كي يهسي كرا أي كتر تميين صدح ذا فنان أي كتر سن كوحدة ديح بان برنامج كان وحوها فرشتا برنامج كاله وطرة بضان وكقيم نقندو أنا برنامج كان يهسي كرا سيدان هراي دي كشاقني إتكستا ووي كقيم جالي كرتا اسكو كسونو وكالي بيرتي اللي باحيدا برنامج كي يهسي كرانا قيم كنقو سعود كاقا أدبوشدا أدبوكسو بندكتو هداد فنان تهي هداد شخص تهي aad ugu xeer dheer heesahani oo kala goobtani aanu ku qaadeyno barnaamijka waxaan gali doonaa qaybta kala saarista abwaanada goobta ay noo fadhiyaan iyaga ka soo tashan doona cida habeenkani caawa ah noqon doonta guuleystaha barnaamijkan qaybtiisani qayb kale ayay noo hadhay oo ku tartami doonaan fanaaniinta inta kale ay noo hadhay ee haweenku ay ka soo qayb gali doonaan ama fanaanadaha kooxda dayax baan ka tirsan waqti baan siin doonaa abwaanadu si ay isugu soo gabagabeeyaan una siiyaan tartamaha ee barnaamijkani qaybteena koobaad ku soo baxaya tan aad ugu mahadnaqayaa kooxda dayax baan ee barnaamijkan ay soo diyaariyeen oo aad u qurux badan ee waliba waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo ah wasaaradda warbaahinta iyo wacyigelinta ahna hoyga runtii suugaanta waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa محمد فوسي ويسوقها وريعانا
أدنو دادهيني إذا كنا دادعيني برامج كينا ست حانانا إنو سعود سنتون هاتيان لين هادو محمد او قير نواتيو وحوي فنك بنوينه ومعدن سيدي محمد بوز الشيقي فلانين تاعانكا إلا يطانو وحي كسور نحب حانوات تلوينها لما حسان سبطران نقلو أما محمد حمدان نقلو أدنوكو كفري مايو بنوينهم بكيمة كو النواء أو حي كيمة لينتلوينها دم الله ذي ووينا قيد كدم الكاوة الله هرصدا هدباء نقو وحاولنا يكون يتدن يرضي بركا إيغا وضويقو دم الله ذي ووينا يفنكا إيه أنقو أنو هرسنين يوفرية أبياسي أبوان ذي ووينا عانكا آذن تربي أحمد سلمان بدي بركا أنقو واحد سيغي كرامة شرطو سببتوا وحي إيغو شيغو أي أنقو مسيغي كرامتي سيدا درتين وحكو سودوين يا إيغا أيكو سودوين يا waa aragini fanka waa wargi waxan sameystayba ee erayada aynu harsaneynay aad tarbiyo ku soo dhaweeyay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan runtii wax badan baan caawa xusuusanaya marka hore aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo hanbaliyeynaya abwaanka طه عبد جامع أرين تنسو أبابولي أنا أرين تنسو صاروا عنهم بالليل مرت هذا تي في قرن يا عوا نقضي سقو تياتر كي حمر اللوكا كي هذا سير لوكا ساري لوكا ساري شيء فنا أرين تيا ساري كذا لوكا ساري شيء أدو ما سقو تي في قرن كورا ها يودادي سعو تشوكا فوسي أدي أدو هم بالليل وحنا كلو هم بالليل يا أدو السلام يا فنهان صاحب علي ورا العدة أو دبيرة اللباح لباح يده إلي اسمي دبع الهرية سنرى الدارو صلاح ويا قاسن أو هي صاحة هيا كمن لوينة حبا عاوز كنت بدعي إلا حق بريق محمد وقدين تيبان السلحة سميو ورك المريني قبل تيفن كيو كاقوعي يكي دي بسوي فنكا قبل ميا والله يا لكن عاوت الواكد وانت وهي حلقة سبحانه وحمد بحل دونا قلنا ننتي بيرت اللي بحيد الله قوى شيء يا ورقا يقعد اللي بيرت اللي مشني اللي بيرت اللي بحيد يكا سبحانه يا سوما هاد أرسل لك وحن كلو آدي قدر يا فرين الشعب يد ولد بإنا يتاقيران فانت إنا يتاقيران أنجا، مركب سو بحني، تودي نمت تاجيري كيرين، شعب كان سو سرور تاجيري كير، أبسط، تود بده برجع شتي، معرض بان خبر لورا، يا، مركب أنا وحول شعب كان نوتي، ورد سو سار كيرين، مركب هو إن شعبكو، وان يعني إيه فنانين تودادان أو مقرس، دان قبطان، يو، تدا عود تيف الخلكو جميل يو. يعني فنانين تو شغالان تو ويكحنت هادي وحنت يشغلوا لو سمايه هادي اللي كان باهي حكى بضني هادي وتقالوا دكو حي سمايه بقول كيو بقول له باهي الا حد مركا سوقي بقبيو صدح فنان باهي سي روح صدح ذو صدح فنان وتشره لكن عاوة هست الله عباقا رضي الله يحوي عبد الكريم على الشاه هبل لما كي بغر فيها رامبا هبل هبل شاه يا لما ذا فنانين كانوا رك صبحي انت ربعي ويرون هان مرك الله يقول لكن لا عباه قامينية فكأنا قلنا وحن بسوك بكبيني سيداس او انسكو اغناي احمد
waxay igu maal isku ognahay in madda kalena yani hadaan de waxaas joogay deegaan si leen magana sawo in deega hoggaamiye waye dukada marka kale inuu lugu hoggaamin lahay laa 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 iyo isagoo boqorkii shaahana ku darsaday iyo kooyna magacay badan ilaahay ha inoo daayay ya dhammaan dhalinyaradeen iyo qaranita wiilal iyo hablaha inoo daayay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu axmed assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaalidu waxay tidhahaa fardan la isu hayo maxaa laysugu faanin waa soo gelaynaay waxaad moodaysay ninka fudhuu bilaabay codkiisa googoyntiisa marba weynaantiisa yaraantiisa dismaalihiisa turufaydhaa reer xabarku inaguna waxaynu dhahaa dismaali jarjeeshadkiisa ama nafiskiisa uu iskama yani maxamed wardishadiisi ayaabuu iska dhigayay maroogo waabuu iska soo joogiyo haddana halkiibuu ka wadayay marka furfurfaan iyo cod buu isku darsaday isagaanu siinay sidaa aanu garanay ta labaad aan ku darayo afka aanan ka qaadiyo waxa weeyaan labada idan ee kalena waxa weeyaan waa xidigo tartamaya oo aada mooddo inay mataana yihiin oo aan hari doonin weeye waayo way dadaalayaan dagaalkooda way ku jiraan waanaanu aqoonsannahay waanay mahadsan yihiin iyaga iyo macalimiintooda iyo intaynaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu igaraalihaada iyo yarbaan ku dirayaa waxaan ku dirayaa heesaha nimanka nimadu ay qaadayeen runtii waa heese aad u adag marka lifka loo qaadayo anigu fanka nimanka nimaga waaweyn laakiin waxaa la soo bilaabay biri horaa soo bilaabay plaanin baa la soo shaqeeyey kolay ladkaygii heesaha caadiga inay qaadaan mooyaane heesahan oo kale may qaadi jirin way adkaayeen heesahani iminkana siaad ogtihiin fanaaniintan casriga heystaa yaa falaashada ku heystaa way adag tahay halkaa intay yimaadaan inay heesaa noocaas qaadaan iyagoo lifa mid iyo labiyo saddex baa laga helayaa marka waxa weye waxaan qabaa anigu saddexda inaan heesahay qaadeen heese adag bay ahaayeen waanay mahadsan yihiin waana laga sheekayn doonaa mustaqbalka inamada haddii aan idhaahdo waxaana leeyahay dadaalka halkaa laga wado hahay guulaystabaad baasantihin aad bay umahadsan yihiin abwaanada iyo guddida xeer beegtida barnaamijkeena iyo heesi kara sida ay u kala saareen cabdikariin cali shaah oo ku guulaystayna waxaanu leenahay hambalyo goobo iyo saalax yarana waxaad leenahay idinka lafturkiinu hambalyo sidii abwaanadu sheegayeen meydu yaraysan meel sare ayaad gaadhsiiseen inta kale ee daawanaysa ka baqaysaa barnaamijka amaba isle halkani waad ku fashalmi doontaa waxaanu ku leenahay soo dhiiro cod wanaagsan baad leedahay qof kastaana uu ka qayb qaadan karaa barnaamijka iyo heesi kara waxaan u ballami doonaa barnaamijka qaybtiisa xiga haweenka amaba fanaaniinta kooxda dayax baan ayaa toddobaadka dambe iyaguna tartami doona hal qof ayaa ka soo bixi doona qofkaasina waxa uu la tartami doonaa tartamaha guulaystay caawa ee barnaamijkeenin iyaa heysi kara kelmid ayaan siin doonaa mustafe inuu kelmid ka yidhaahdo isagoo bixin doonana tartanka abaalmarinta lagu guulaysan doono mustafe ha soo dhawaado fanka ayuu dhiiri gelinayaa maadaama uu goob weyn yahay hodheelkani soo dhowo waxaanu kaaga mahad celinaynaa martigelintaada ballaadhan ee annaga iyo fanaaniinta iyo abwaaniintabaad noogu samaysay beerta libaaxyada quruxda goobtana iyo xayawaanada ku noolna dhammaan annaga laftarkaygu waanu soo daawanay cid kasta hadday tahay qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaanu leenahay soo booqda beerta libaaxyada haye waxaad ugu talagashay barnaamijkani bismillaah marka hore ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala marka labaad anigu mulkiyeliy miyahi laakiin waxaan ka mid ahay maamulka beerta libaaxyada run ahaantii waxaan aada usoo dhoweynayaa dee aqoonyahankiina halka fadhiya anigu abwaanada qurama odhanayo laakiin waa aqoonyahan rasmiya aw waxay nala fadhiya haldoor ummadda soomaaliyeed magac weyn ku leh oo ay ka mid yihiin abwaan axmed salabaan bidde abwaan aadan tarabi jaamac
kayse abwaan daahe abwaan ugaaska iyo inta badan ee aanan sheeginay halka joogta ee waxaan halka ka salaamayaa adoo aan aad ugu mahadnaqaysna maamulka halka ka jooga TV-ga qaranka oo uu ka mid yahay agaasimi xasan iyo sidoo kale foosi iyo rag badan farsama yaqaanada meesha jooga waxaan iyana salaamayaa bisho weynta kasoo qayb gashay annagu xaqiiq ahaan run ahaantii anigoo ka wakiilaa awnerka cabdirashiid aali maxamed oo nin dhallinyaraa runtii dadaal iyo iforti badan la geliyey siduu dalkan maalgelin rasmiya uga samayn lahaa iyo inuu soo dhoweeyo dhammaan fanka iyo wixii la halmaala waxaan leenahay waxaanu bixin doonaa insha allahu bismillaahi kariim sidii aanu horeba u ballanqaadnay abaalmarinta qofka soo baxa kaalinta koowaad ta labaad iyo ta saddexaadba waxaanu sidoo kale xaqiiqatan ballan qaadaynaa inaanu bulshadayada reer Soomaalilan u soo wadno inaanu gobollada uga furno dhiirigelintan dee maanta fanka soo bandhigisteeda iyo soo kala saaristeeda inaan gobollada oo dhan gaarsiino insha allahu bismillahi kariim waana qorshaha iyaga sannadaha soo socda sidoo kale waxaan halkan caawa uga faa'iidaysanayaa maxaad foosiyow maamulka iyo madaxda wasiirka u horeeyo ee wasaaradda warfaafinta annaga qudhayda dhiirgelin ba caawa noo sameeyeeno awaliyii tuubada iyo waxbaan isla liidayna caawa barnaamijka si kale u baxayaa wuxuu u baxayaa barnaamij ah in TV-ga qaranka waa qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan ee laga daawan doono barnaamijkaas aad baan ugu faraxsannahay waan idin soo dhoweynaynaa ama furan baan idiin haynaa waan rejistar garayn doonaa sidaan abwaan daahayo ku ballansanayn cid kasta oo iyo idinkaba cid kasta oo doonaysa inay ka qayb gasho tartankaas insha allahu dalka imanayaan nambaro iyo contactna waa la siinayaa halkaasaa lagu rejistar garayn doonaa waa la tartamayaa fadal laysku hayo abwaankaa dhammeeyey abwaan aadan tarabi fadal laysku hayo maxalad kafaani wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu baan leenahay mustafe iyo mas-uuliyiinta beerta libaaxyadaba sida qiimaha badan ee fanka u dhiirigelinayaan anaguna haddaan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaalilan cid kasta oo fanka wax ku darsanaya anaguna waxbaanu ku darsanaynaa xaq baana u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb qaataan telefishinkooga qarankana aanu halkan uga baahin doono barnaamijka intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa anagoo u mahadnaqaynay abwaanada kala saarayay fanaaniinta ka qaybgelayay abwaan daaha oo soo diyaariyey iyo qaasin macruuf oo isagu qaybta heesa isagu isku keentay baridayay oo kamanka inoo dubayay dhammaan farsamayaqaanada iyo hodheelkana waan u mahadnaqaynaa si gaar ah farsamayaqaanada telefishinka qaranka ee goobtani ku sugan ugu horeeyo xasan baan rooma ugaasmi jibir farxaan finad jimcaalow cali ibraahim cabdi cumar jibriil iyo xamseba dhammaantood waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihi shaqada ballaadhan aad qabateen intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga ballanteenu waxa weeyaan inaad isku diwaangelisaan iyo heesi kara aana timaadaan hudheelka beerta libaaxyada waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.